هاتنا اينو اوتلاوني قدبدا كلا عالمكا دلكا الجيريا هيا وحا كسعنيا مظاهرات العلوس وربحن كسابسن دلكا سي ربشدها كسوده وحاينو سوجيدني وري هيغا برهان بيكلو barnaamijyada culus ayaa ka soconaya wadanka Algeria waxaana la soo sheegayaa in barnaamijyada ay isaga hor imaadeen shacabka wadanka Algeria iyo waliba booliska wadankaasi wiil uu dhalay ra'iisul wasaarihii hore ee wadanka Algeria ayaa la soo sheegayaa in uu ku dhintay barnaamijyadaasi ka soconaya magaalada caasimadda ah ee Algiers barnaamijyasha ayaa ka soo horjeeda in madaxweynihii hore ee Algeria Cabdicasiis Bouteflika in loo dhaariyo 5 sano oo kale si uu xukunka sutida ugu sii qabto wasiirka arrimaha gudaha ee Algeria Nouradine Bedoui ayaa garowsaday in ninka dhintay uu yahay Hassan Ben Khaleda kaasi oo u dhalay ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi ee lagu magacaabi jiray Banyaqef Ben Khaleda kaasi oo asagu xukunka qabsaday kadib markii xukuumadda dalkaasi ay xornimada ka qaadatay wadanka Faransiiska sanadkii 1962 baaritaan la qaaday ayaa muujinaya in Ben Khaleda uu ka mid ahaa qabanqaabiyashii barnaamijyada haatan ka dhacaya caasimadda wadankaasi Algeria ee Algiers waxaana ninkani haatan geeriyooday la aaminsan yahay in da'diisu ay cagacagayneysay 10 jir iyadoo ay soconayaan rabshadaha ay isaga hor imaanayaan dadweynaha dalkaasi iyo waliba ciidamada booliska ee dalkaasi Algeria ayaa waxaa la sheegayaa in gacan ka hadal uu dhexmaray shacabka banaanbaxaya iyo booliska dalkaasi iyadoo booliska ay isku dayayaan in ay dib u riixaan banaanbaxayaasha dadweynaha ayaa wadooyinka isugu soo baxaya sababo la xiriira iyaga oo diidan in 5 sano oo kale uu dalkaasi sii hoggaamiyo madaxweynaha wadankaasi Algeria Cabdicasiis Bouteflika madaxweynaha ayaa asagu lagu qaaday kuraasta curyaaminta waxaana loo qaaday wadanka Switzerland halkaasi oo ugu safray in uu isku soo daaweeyo waxa aad u liita caafimaadka madaxweynaha waxa Cabdicasiis Bouteflika uu ka mid yahay madaxda ugu waqtiga dheer ee wadankaasi Algeria taladiisa soo haysay Bouteflika ayaa asagu ku adkaysanaya in uu awood u leeyahay in uu Algeria xukunkeeda sutada u sii qabto halka dadweynuhuna ay diidan yihiin oo markaasi banaanbaxay ay dhigayaan